wasiiru dowlaha wasaaradda duulista hawada Somaliland iyo gudoomiyaha xisbiga kulmiye aana musharaxa madaxweynaha ee xisbigaasi ayaa soo kormeeray garoonka diyaaraduhu ka haadaan ee magaalada Burco oo dhowrkii sanadood aynu ka soo gudubnay uu ka socday dib u dhis iyo casriyeyn lagu sameeyo garoonkaasi. gudoomiyaha gudida dib u dhiska madaarka Burco Sheikh Ali Mawlid Maxamed Axmed ayaa warbixin ka siiyay mas'uuliyiintaasi halka ay marayso hawsha dib u dhiska madaarku. wasiiru dowlaha wasaaradda duulista hawada Axmed Cali Baynax iyo musharaxa madaxweynaha xisbiga kulmiye Muuse Biixi ayaa iyaguna ka hadlay qorshaha xukuumadda ee dhamaystirka madaarka Burco. airportkii Burco oo dhinacna shaqo ka socoto dhinaca kalena u diyaara wixii diyaarada ee imaanaya inay maaragtay maxay ay soo degto. hawsha tani waxay bilaabatay 2012 hawlaha laga qabtay waa hawlo iska kooban deyrkaas ayaa lagu soo wareejiyay dadkii gudaha ku jiray ee laga saaray dad badan baa dhulkoodii ku deeqay oo reer Burco ah kulligoodbana way ku mahadsan yihiin. muddo 5 sano ku dhow ayaa hawshaasi ay socotay walina badankeedii waa hadhay. waxa buddigu socdaalkeenan imika inaanu idin tusino waa mashruuca ugu ballaaran ee gobolka ka socda. waxay daliil u tahay marka dawladda iyo ummaddu ay iskaashadaan horumarka la sameyn karo ee qiimaha inta leeg ku bixi karo taa aad iyo aad baan gudida horta ugu celinayaa. waa guulihii kulmiye waana guusha soo socota kulmiye mashruucan iyo mashaariic ka waaweynba xukuumaddiisu halka dalka way ka fulisay. mashaariic aad u balbalaaran aan xukuumadda ka horeeyeen aanay hawaysan kuwa ka dambeeyana aan laga yaabaan aanay hawaysan bay ku dhiiratay. madaaro waaweyn baa dalka laga dhisay, jidad waaweyn baa laga bixiyay. waa siyaasadii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo. waa mashruuc guushiisu dhowdahay. waa madaarkii Burco oo madaar caalami oo dhammaystiran insha Allah noqon doona. wuxuu wax badan ka tari doona infrastructure-ka iyo kaabayaasha dhaqaalaha. waayo gudoomiye gobolada bari dekad buu noqon doona haday noqoto ganacsiga, haday noqoto socdaalka, dalxiiska. annaguna ka wasaarad ahaan waxaan culayska saaray inaan soo jiidano shirkadaha caalamiga. horta waxaan aad iyo aad u hambaleynayaa gudida dib u dhiska garoonka. waa mashruuc aad u ballaaran oo aad iyo aad u weyn oo waliba u baahan aqoon gaar ah iyo in la hubiyo. airportku waa mashruuca ugu weyn ee hay'adda airportku iyo dekeduhu iyo wadooyinka qarankaana malaha magaalo. waxaynu qaran ahaan isku geynaa gacmaheena oo wasaaradda horumarineed noogu noqonaysa oo dad badan laga rabaa dhaqaalaha wixii dawladda ku xiran dagaalka waxa laga rabaa wasaaradda. dadkana waxa lagu baqanayaa airportka inay iska durkaan. Ali Daahir Maxamed Boos TV Universal Burco.